بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو أحمد محمد المه. كسول هذا يوتيوب جنالك علمي أونلاين أكاديمي وحين ودى كورس كيني فاينانشل أكاونتين توكا سيدنا هورو سو شغني تكس بوكا يستعمال الله وكا أكاونتين برينسبلسك يا وقرين ويجند كميل إيا كيسو وحين وإمي كدما يسترني شابتر كيني أفريطوبناب أما كوربوريشنز ديبيدتس ريتينينج إينينجز يو إنكم ريبوتين أن وحين رفنا إينا نكون شقينا بروبرميسكي شابتر كا عشر كينا ما نتوح لغني عشر كاكوب يوتوبناب إدبعا تمان عشر أهلا أيون شابتر كان كارغني أن سلو سعوتان waxay numareeyay wuxuu ahaa اللهم صل على محمد بروبلمسكي بينو ودني ku shaqeynayni chapter 14 ma soo saaro in عشر كتبلات باي لوغو دمي و problem كاس كسابسنا in chapter 14 كمان تا حلو يقول لمركا اسلا chapter كي افريا تبلا بسم الله الرحمن الرحيم مقعي بوا problem كلا ماد واكن كاس problem كي كواد بها ومركا وران كشقيني كتبنا problem set A كاسين كو شقيني ما انتن واحد ايقنا problem 2 وستسد A ان واحد اللي نسيه واحد وي problem كا اي واحد اللي نقرب about journalize and post transactions prepare retaining earnings statement retaining earnings statement and stock withdrawals equity انت سوا واحد لقاد دونيو the stock withdrawals equity account of Val company January 1st, 2012 are as follows. Qaybta isagu durusi gootiga January 2012 waa bilowgi company-ga magacaa la Fal company saasa had preferred stock 6% 50 bar common stock 5 bar paid-in capital in excess of bar preferred paid-in capital in excess of bar common stock retaining earnings information kaas waa isagu durusi gootiga weyn stock holders equity company-ga January 2012 There were no dividends in areas. What dividends are umagadna lima kala preferred majrin. Ko during 2012 markii lagu jiray sanadka 2012 okay January markii sanadka lagu jiray 2012 February March April May June July ilaa December the company had the following transactions and events. Company ga markaa transactions kana kanay. July ko they declared 0.5 cash dividend. August ko they discovered 25,000 and restatement. September code paid the cash dividend. September code December code declared 10% stock dividend. 15 key bishop declared 6% cash dividend. Kobis of the key bishop determined that net income. Ted 1 recognized it 200,000 restriction of retaining it. Intersala in Ocean. Mahali Negadonia. Mahali Negadonia journalized. Kerry journal cut the transactions. Eventiski and closing entries. Interco intersame. Number 2, enter the beginning balances in the accounts and boost the stockholders' equity accounts. Note, open additional stockholders' equity accounts as needed. Beginning balances can, this, or lagahan. Opening balances can, let's see, given this account. Transactions can work for current. Can you prepare what they are saying? Retaining any statement? Dear. Stockholders' equity section, stockholders' equity section, December. Stockholders' equity section, December. Better for all. And اللهم صل على محمد and way واحد سمعنا مركو قول رأيه transactions كنا نقول قرأينا declared 0.5 cash dividend وجولاي وقرمه وجولاي كودي 0.5 cash dividend common stock yeah common stock جيبا واحد لوقو دو واقعي 0.5 dividends key waxaa lagu dhawaaqay common ka way maxaan sameeynaa marka
cash dividend marka waan idhaahnaa soo saarna waanu soo saarnaa shareskiide way noqonaysa marka halka waxaad ku haysataa waxa la yidhi 0.5 ayaa sheerkiiba la siiyey declare 0.5 cash dividend common stock per share common stock waxaa la siinayaa 0.5 maxaynu marka haysanaa waxaanu haysanaa 800,000 inay ahayd lacagtu oo capital stocku 5 bear value marka labada marka la isu qaybiyo halkaas ka soo baxaysa number of shares ka halka hadda number of shares outstanding lagu ma sheegin ya marka halka kala soo baxa marka hadii dabcan I think labada marka de la isu qaybiyo shares ka outstanding ka in dabcan waxa weeye 160,000 share oo sii ku soo baxaysa iyo waxa ku soo baxaysa dadu fursato 800,000 halkaas weeye laasim ka waa 800,000 ka soo qaad 5 baa halka aynu qaybinayna oo 5 kaasina waa this is the bear value marka labada aan soo qaybino halkaas aan dibadda ka ogaan karna okay taa u qaybino وقيبي this وبقول اللي احنا نكون اوشير بقول اللي احنا نكون اوشير بقول اللي احنا نكون اوشير من 0.5 في قاعدنيه بقول اللي احنا نكون اوشير ستوك ديفيدن نو بقول اللي احنا نكون اوشير وحلي نو شيغي 0.5 لو دفتو تمام لما 0.5 كما لو دفتو 0.5 marka lagu dhufto waa 80,000 weyn 160,000 marka inta ku dhufto waa 80,000 marka sidee loo qorgareynaa waxaan oranaynaa July ka wadi cash dividend 80,000 dividend payable wala declare gidi marka declaration la sameeyo liability ka sala qosanaya la ila dividend payable cash dividend waxa waa temporary account weyn marka transaction ka u horeeya declared 0.5 marka la declare gareeyo sidaas la qoray wa journal entry ga waxa la qosanayaa liability lacagtaasi nimanka stockholders way ku yelanayaan shirkadda deyn bay ku noqonaysaa shirkadda mar dii loo declare gareeyay discovered $25,000 under statement of 2012 depreciation on equipment ignore income tax effect ayaa lagu yiri halka waxa lagu yiri waxa la ogaaday 2011 inay dhacday ba goor ma la ogaanayo August 2012 la ogaaday waxa loo ogaaday in under statement uu dhacay depreciation-ki qalabka markii depreciation markii qalabka la soo markii qalabka qalabka equipment-iga markii depreciation-ki la soo saaray 20,000 ba intu ha in ka yar lagu sheegay marka halkaas mar hadii la ogaado qaladkii waa in la saxaabay noqonaysa dhinaca kale waxa lagu yiri ignored income tax effect iska ilow xaggi income tax ka saameynta arrintaas ku yaraas waayo $20,000 waa macnaa expenses ka liban yareyna marka expenses ka yareyna nan income keenina waa overstated way marka cashuurta la inaga qaadayna waa overstated bay noqonaysa oo garan kartaa marka analysis gareedu marka maxaa sameynaya retaining earnings wala debit gareyna lacagtaas expenses ki shirkadda lagu dari maayo 2012 ka toos waxa looga jaraya retaining earnings ka dhinaca kale account ka sameeyay waa accumulated depreciation ki weyn waa in saawla socota hadii qalab dhaco xisaab xidhi la soo sameeyay oo financial statement ki ay gudbeen oo beri dambe la ogaado qaladaadka noocaas ah hadii xagga net xagga income statement ka haday khusayso arintaas marka waxa u baahan tahay oo faa'iidada waxa ay saameyn ku leedahay sanadka ay la ogaaday looma aqoonsanayo expenses retaining earnings ka ayaa la sii libid kareenya wala libid kareenya retainings kan saasan oo leena and waxaan u imanayna September code bay the cash dividend declared on July 1st July code di halka marka July 0.5 cash dividend ba loo declare gareey September markii ay bay the cash dividend ayaa la bixiyay lacagtaas waa la bixiyay lacagtaas in very simple way waxaan leena dividend payable ka account ka dividend payable ku markii hore aan la qoonsanay imika weynu libid kareenna sidoo kale waxa ka baxay shirkadda cash taasina waa simple waynta oo marka la bixiyo dividend
December closed the dividend, declared 10% stock dividend on common stock when the market value of the stock was 18 per share. Halka waxa la ino sheegay stock dividend inuu dhacay oo 10% ah. Way sidoo kale market value inuu yahay $18. Marka ekbar value iyo market value kala duwan. Stock dividend marka dabcan sida ka muuqata share kiis aad buu qaali garoobay, marka aad buu qaali garoobay hadii goor waxa liquidity-gi iyo transferability iyo marketability-gi xumaata, marka hadii goor stock dividend bay shirkadu sameeyaysay qiimuhu hoos u dhaco. Marka stock dividend 10% la sameeyay waxaan oranayna marka sidoo noqonaysa xaaladu. Stock dividend 10% marka waxaan ognahay 160,000 oo share inay outstanding ahaayeen. Marka 10% marka la urto 16,000 oo share ba ma shee manahay 16,000 oo share en Allahumma salli ala Muhammad de waxay qonsa marka 16,000 oo share en de lacag qiimihi suuqa suuqan muxuu ku joogaa balay suuqa wuxuu ku joogaa $16 buu ku joogaa sharekii marka 18,000 sharekii marka la isku dhufto dabcan 16,000 oo share iyo marka qiimihii suuqa la isku dhufto 18,000 aan nabno inta soo baxayso this ulu bakan waxaan oolisaa saasi noqonaysaa 288 bay noqonaysaa laakiin waa maxay bear value baa jira marka bear value na waa imisu maraya oo qiimihiisu waa $5 baa marka waxaan sameynaynaa halkana baladatan aan isku dhufano waye kan marka okay 16,000 oo share weeye 16,000 oo share ayaa meesha soo baxday 16,000 oo share halkan waxaynu haysanay let's go back waxaynu haysanay December 10 stock dividend baa lagu dhawaaqay market share kina waa maxay AD per share ayuu maraya $18 buu maraya waye $18,000 uu marayo way naga marka waxaan sameynaynaa stock dividend stock dividendka lagu dhawaaqay marka shirkadii waxa weeye Allahumma salli ala Muhammad waxay noqonaysaa 288,000 kusoo saarayna waa kan 16,000 share oo min 18 intaas marka waxay waa entertaining earnings-ka hadhow laga soo qaadi doono eligin doono xagga building capital building capital-ka aan geyn doono macna permanent bal ayaa laga dhigayaa martin in iska la soo qaaday halka la geeyay dhinaca kale bear value ba jiraysna bear value ayaa jira waxa la ino sheegay in bear value uu yahay shan inuu yahay five ayaa bear value shirkadda charter keyra ugu qoran marka inta dheeraadkii waxa way building capital in excess bay noqonaysa sidee loo galayna marka kaana waxaan loo kor garanayna stock dividend waan garanayna waa 288,000 oo marka la isku dhufto 16,000 share stock dividend ka qiimihii suuqa lagu dhufto 288,000 dhinaca kalena waxaan oranayna stock dividend distributable 80,000 lacagta bear value lacagta bear value ee 5 marka lagu dhufto 16,000 share na intaana waxa la oranayaa account kaas loo bixinayo stock dividend distributable waa intan shares kii la soo saaray een lacagta dheeraadka 208 ka marka la kala gooyo labada marka la kala 208 kaasina waa building capital excess of par common saas marka transaction kaasina uu noqonayo December kooyay way een waxaan u imanayna Allahumma salli ala Muhammad declared 6% cash dividend on preferred stock payable January 15 dadkii preferred stock haystay waxaan noqonaa in dadka qaar preferred haystaan dadka qaar common stock haystaan marka imika this time sanadkii baa dhamaaday dadkii preferred stock 6% bay doonayeen cash dividend baa lagu dhawaaqay markii hore dividendka lagu dhawaaqay common ku aha this time laakiin waxa weeye waa preferred stock waxaan la siin doonaa waliba January 15 keeda oo sanadka dambe ah marka maxaa sameynayna iyaga waxa weeye simple waa fudud tahay alcohol 6% marka lagu dhufto lacagtoodii marka 6% lagu dhufto intay noqonayso ayaa marka halka ka soo baxaysa marka اللهم صل على محمد مركز
lacagtoodii waxa weeye markaa 6% markaan ku dhufano 600,000 weeye lacagtooda, ma garanaysaa 600,000 marka 6% lagu dhufto 600,000 iyo qiimo go'an bay iska qaataan. Wax dhibinana oo hore u maqnaana hala 6% badan isku dhufano kana isku dhufano intay noqotay noogina 36,000 bay qaadan markaan markaasi. Marka maxaa la oranaya iyagana? Waxaad oranaysaa cash dividend 36,000 dividend payable. Marka January bal cagta la siin doona baa la yidhi intay. Marka liability si aqoonsan dividend payable. Marka preferred stock iyo common stock si kala duwan baa loogu kala dhawaaqi karaa. Hadii goor aan limakan preferred ku iyagu waxa way sanad la arko ku xisaabtan waa sanad la. Sanadkan lacagta aad arkaysay 6% ku qoran yahay. Lacagta 6% ku waa sanad la way. Sanadkii ma inta qaadanay. Way, marka iga saasa loo siinay lacagta. Marka waan dhameeyay transaction iski imka, waxa kaliya hadsan waxa way taawan shaqney. Determine the net income for the year inuu ha intaas. Inta lacagtaasi laftigeeda faa'iidadii shirkadana waa income summary-gii iyo waa inaan ku close gareyna. Close monetary income summary, lacagti faa'iidada ahayd, retaining earnings ayaa la geynayaa marka. Marka income summary waa la soo xulayaa. Lacagti marka halkaas ay tagtay. Sidoo kale, the close monetary-ga aan u baahanahay iyagana waxa weeye waxa ka mid ah account-adan cash dividend la yiraahdo iyo stock dividend labadaba. Iyo cash dividend-ka waa la xulayaa iyagana. Marka lacagahaasi retaining earnings-ka waxaanu ku xireynaa cash dividend-kii oo laba jeer ah oo waxa weeye markaana waa 80 markana waxa weeye 600,000 marka labadaba isugu geyso 116,000 waaye 116,000 retaining earnings-ka ayaa lagu debit gareynayaa. Waxa la credit gareynayaa cash dividends, waa cash dividend waxaanu credit gareynaa goos markii hore ayuu debit ahaa marka zero balance buu noqonayaa. Sidoo kale stock dividend-kana waa la mid laba balance-tiisa 100,000 retaining earnings-ka lagu debit gareynayaa stock dividend no wala credit gareynaya because markii hore ayuu dhibaa. Marka account-nadaasi stock dividend iyo cash dividend waa temporary account. Shirkadaha qaarkood toos baa marka stock dividend iyo cash dividend toos bay qaarkood ba retain in kasoo looga jira oo aan step kaba la soo marin. Walka imin kuna cash dividend baa waxa loo kala retain earnings. Laakiin waxa weeye si hadii goor information ka loo helo ayaa loogu sameeyay in la kala sheego dividend nooc u yahay. Waayo si uu uga muuqdo. Way inta aan soo saarnay maxaa tabaha inoo harsan waxa la ino sheegay account-nada waxa la balances ka geli account-nadi balances koodi preferred stock 600,000 kuna common stock 800,000 kuna oo kuwan lacag ahaan weeyeen waxa weeye let's see what beginning balances ka leeyahay nagu markii hore geliye waa kuwa preferred stock 6% waa 600,000 common stock waa inta bearing capital preferred iyo common waa inta retaining earnings kuna waa inta. Lacagahaasi marka waxaanu gelinaynaa marka hore T account iska sii gasho marka ugu horeeya T account ayaanu gashanaynaa waa ka common key waa preferred key iyo common key iyo labadoodii bearing capital oo midna intaas ku jirto intaas oo dhawaa January baynu gelinaynaa koodeedii. Sidoo kale retaining earnings ki isna lacagta say nagu shubtay January koodii 800,000 dollar. Transactionist-kan marka ayay soo boos gareynaa. Transactionist-kan marka la soo boos gareeyo sidaan ay noqonaysaa marka waxa weeye cash dividend-ka 800,000 way naga soo dhibit gareeyay. Sidoo kale retaining earnings-ka 800,000 way naga 800,000 soo dhibit gareeyay halka. Sidoo kale iyadaan dividend payable iyo cash man iska deynay iyo xigti account lama la sameyn. Stock dividend ayaa hadana jiray. Stock dividend kaasi oo ah 288 oo dollar wani halka soo dhignay ku soo dhibit gareynay. Allahumma salli ala Muhammad. Waxa kale oo jira iyaguna cash dividend kale ee 600,000 way naga 600,000 soo qornay. Anyway transactions ka marka la soo boos gareeyo retaining earnings ka 355,000 ka waa la keenaya oo waxa weeye waa faa'iidada shirkada. Account-dan kale ee building excessive capital iyo wakaalkaas ku soo birtay markii hore 300,000 ba ku jiray imigradista intaas uu noqday balance kiisi. Stock dividend distributable waxa weeye waxa ku jira wali 8,000 ba ku jira waayo sida ka muuqata lama qaybin. I think inaan la qaybin stock dividend
stock dividend ka, and why hai stock dividend declared or ka declared 10 stock dividend on common stock when the market value of the stock was equal. December ku yidi ba aya la kiri. Waxa laga yaba in January oo kale la soo saaro. Marka ila lagu raado and stocky and dividend stock dividend ki waa la qeybi shares ki waa soo saar ila la yiraado oo la isu kireyo waxa weey account ka si jirisa. Sida misal ba dividend payable ku kale ila lacagta la bixiyo dividend payable ku kale. Marka stock dividend kale waa sidaas ilaa adu distributable yahay. Sasa la wanaa. Way, marka anyway, marka waxyaalaha accountada transactions kan wada post kareyno. Aakhirka retaining earnings keenii shan la iska ku wagarayna waa understatement ki nadi kam ka kulay sanadkii 2012 2011 baa leeyahay kaasina waa cash dividend ki kana waa stock dividend ki taasina waa faa'idadii account retaining earnings intaas u balance yeeshay ayuu yaraanaya. Way, marka jawaabteena dadu fiirsato waxa la leeyahay laba jawaab. I think ending balance C. Prepare a retaining earnings statement for the year. Sanadka dhamaaday retaining earnings ka statement kiisi diyaari baa lagu leeyahay. Marka end balance guys waa C. Balance ga end ka retaining earnings ku xawayn 726. Marka hadan u fiirsano account keenna. Account keenni retaining earnings ku waa 726 mool retaining earnings keenna. Sidada boqol ee kuno obligatory balance ha faa'idadii and statement ki iyo labadii dividends, stock dividend, your cash dividend. Intaas uu yaraa balance. And dhinaca kale waxa la inagu yiri and oo kaamida su'aashayna su'aalaha la weydiiyay and oo su'aalaha la weydiiyay waxay u kala baxayeen waa journalize, well journalize greenly, transactions ki, events ki, closing entry goon sameeyay. B waxaanu galeenay beginning balance ki, accounting expense goon for. C retaining earnings ki waa soo saarnay balance ki. Stockholders equity ayaa hadana lagu diyaariyaa. Stockholders equity waakan oo December 2019 ahayd. Waxaa la isku dhigay equity, bearing capital, capital stock. Waxaa la 6% preferred stock 550 bar 12,000 shares issued. 12,000 shares issued. 2,000 shares ka xagga laga soo baxay. Yaa marka aad u qaybiso 600,000 dad 50 ga u qaybiso halkaas ka helisa. Yaa halkaas ka xagga soo baxay shares kaas. Way. And dhinaca kale waxa weeye halkana common stock waxa weeye 5 bar value lacagta waa 160,000 oo share and 800,000 hadii aad u fiirsato account keenii ti account keenii hadaan u fiirsano and waxa weeye Allahumma salli ala Muhammad wa 800,000 ayaa inoogu jira meesha 800,000 baa inoogu jira 800,000 baa meesha ku qoreyna waa yahay. And dhinaca kale waxa jira common stock distributable baa jira. Common stock distributable wanaagi halka ku soo qornay common stock dividend distributable December koowaadii saasa lagu dhawaaqay marka 8 ka kulan halkaas uu imanaya kuma biirayo common stock. Waa sababta aan ugu biirayna wanaagi di sheegay ilaa shares kale issue gareeyo. Marka share kale issue gareeyo ay common stock isu bedelay caadi. Inta ka horaysa wuxuu ka muuqanayaa account kale stock common stock distributable ayuu ku noqonayaa. Inta dhamaantood ma soo galo waa total bay waa total capital stock baa isku dhaca. Intaas magacaasi way dhaqtaa capital stock ama legal capital. Dibadda additional bearing capital baa jira lacag kale oo dheeraada lacag kale oo dheeraada waxa weeye prepared stock ah waxa weeye 200,000 in common stock gana waxa jira 500 state. Marka common stock iyo labadooduba way niga halka ku haysana see bearing capital in excess of par prepared waa inta bearing capital in excess of par common isna waa intaas. Marka 500 isteeda iyo 200,000 ee kuna marka soo qaadano halkaas ay imanayaan iyaguna. Then labadooda total waa in loo sameeyaa total additional bearing capital. Marka total capital stock iyo total additional bearing capital marka la isugu geeyo waxa la total bearing capital baa. Total bearing capital. Bearing capital waa halka ku qoran total kaas ay yelanaysa. Kadib retaining earnings keenno intanaana way lagu geeyayna total isku dirish go'to waxa noqonaysa 2914 marka 2914 ka seen jawaabti la keygeyna jawaabteeni waxa ku keygeyna 2914 total isku dirish go'ti December 2019
انت سونو قليها مركا فضلا واحا مهيمة ارتايدو اني بروبلمكا مركا وقوه ريلي يقو سكود ديان انتاني جوابتي يوحا ايجي واني سكود ديان قشق ايان وان كي اللاوي مركي هوري مركا ستا او ان بروبلم ان قشق ايانو اي ان سيدان ان كتوسو او اما دوغا غلاصو بحضو ورتا ادو تراي فرست ادو سكود دي مركا وقوه ريلي انت قشق ايسا بلوحن انتان جوابتا ان انقو ان بحين ايو ان ارك وايو براكتسكاسي مهيمة إن الله ذوق قرارات كأركتوت قرارات أو كل حلمه إذا حسابته وأتو سائر كل ويزة جوابتها هدي ما كأيد على مركز لما تجلس تجلس كنت زينت جوابتي هل ويدو دين كدي بدي بدنا أبو أك جوابته مركز أنا وأنكسي إن عشر كلمة مركز ما أنت هل كاسين كتشو شنينا إن استيدمن كان وحلا هذا استيدمن لو فتاني كان لك السجا وحلا سوق عضني السجا لفتي سو بالانس في جانوري استيد بقولكم وتي مركز جوري لأنه شغل بالانس في استيد بقولكم بها and then waxaa dhacay marka isaga error ba jiray correction of overstatement for net income 2012 or in prior period of depreciation ki error ba ku dhacay 25000 marka waa la adjust kareenaya waxa uu sameeyay adjust balance January recorded adjusted inta soo noqonaya lacagta hore ee sanadkii hore ee inaga iska lacagta correction ka lagu sameeyay ba ka go'aysa then kadib net income ki ba ugu sameeyay intaas ay soo baxday then waxaa ka go'ay the cash dividend iyo stock dividend laba soo wax ka qayaan total ka intaas noqday then december 2017 waxa soo baxay inta return earnings policy si taw do bisa no di return earnings is restricted for plant expansion waxaanu di halka misalan halka u dambaysa 31st recognize 200,000 restriction of return earnings for plant expansion journal entry lama sameynayo laakin note bala sameynaya note bala sameynaya وإلا النوت قريه ملك النوت كي statement of retaining earnings كمك نشوفه هل كان النوت كإنت هيرم الكورة حلاني النوت دي retaining earnings is restricted for plant expansion cost 200,000 كوا إلا أركه العك تاسي مك retaining earnings كوجب 726 كا إلا بقول أو كمدي restricted تاي أو أنا القيمين المرة نبع because plant expansion في كده لو بلارني هذه قرن النوت كاسي وحويك وحكمدي financial statement لا إلا الرعنية وحي information ده هذا اللي سليه هاي waxa uu ka tarayaa cid akhri isa financial statement-ka oo decision-ka uu sameynayo waxa uu ka bedeli karaa in qofku marka lagu laabo 200,000 dollar halka ku jira available ma for cash dividend in dividend uma available uma hadla halka uu ku istaago marka ama ka fiirsado laakiin hadii laga qariyo wuxuu qaadan karaa in lacagtaas oo dhan ay taay faa'iido shirkadu u taalo oo la qaybinayo oo magaraas available wax ka information dheeraadka wixii waxa la qoraa note financial statement-na ee ashirkii marka halkaas in ku soo gudbinayna المالتا السلام عليكم ورحمة الله.